noloshooda lama dhexgalo. Midda kale see anagii khamar suga waa dii inoogana qanaysaan anaga maasha Allah. Qamar suugaani mar hadii uu garaadadii aflagaaday raali galintiisa sidee loo qaadan karaa Soomaaliya hayaa walaalkii ka yar waxa uu ku dilay magaalada Edinburgh ee gobolka Minnesota hadda السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سحبت قالي وحاجي رجينا ديكو عفماتكم مقالك السنوذة أتكو داو دو تانو هرين بأبريد كينا السياء ولا سوء اعتمال انت أفر مقال مقال حسنا سبسكرايب سار سوك المقال كان لجاي آدياد إعوما سنزور دو مقال السياء والله وقضب لو قضب ولي وقضب كدام بيه وقضب آدياد وحنو بدن دالك مريكن غارهان قولك من الصوت سوماليا دوكو بدن تهي وحكال عدد عدد حنو بدن كدي مركي وير سوماليا او دائز الوش هيك التدولاتان جير او دلي ولالكيس كير او تدوجر اح سبحان الله بريق بروشادة دمان با دالك مريكن وحالو هذا العدد عدد حدو نوين او 27 ياس وجرا ولالكيس كير او 7 ياس جيرو ayuu dhalisada wargeysada Mareykanka lagu daabacay waa nin Soomaali ah een waxa ka hormarayna laa qodobka hore oo qodob la yaab la ah Soomaaliya daananna moogtay een markii qof is qabsano qofkaas ma aadno waxa aadna qofka gadaashiisa wixii ka dambeeyo tusaale hadoo nin yahay oo kaleeto xaaskiisa aadna hadii oo wiil uu yahay sidoo kale aan xaas lahayn walaashisa la aadaan baa hooyadiisa la aadaa hadda waxa jirta shalayto in qabar suugaan uu soo doobo muqaal uu ku raali gelinayo shacabka la saxanaato isagoo leh hadal iga tagay ee kiraal gelinaya hadda qof tiray aan bujaajiyada loo daatay markaa waxa la geysay iska carar maalinta nolow ay maadidne way ku dhamaatay qofta waa loo hanjab xitaa waxa la argisay ku dilayna kaalay ee wad lagu hanjabay aryan bujaaj qamar suugaan waa ilaa qof wax geystay ma qamar la aado maxaa laga rabaa gabadhaan yaani Soomaalidaan dabeecadaas waa naqaanaw dabeecada ah in aadno ee mutaqaar qofki qof aan ahayn qamar suugaani xaaladda ku kacsan tahay reer SSC ama reer qaatumo ku dhagan ilaa iminka odaga waa lagu dhagan yahay halkan ayaa laga heystaa muqaalada daawadoona ugu dambeeyay dad wali ku dhagan oo leh raaligelin ma waxaas laakiin hadaan fiirno reer bajaaj oo kale qofka waxa uu soo qoray walaal xaaskiisa inay samar dambe ku ganacsan doonin Nairobi say amale Nairobi Soomaali muusan namiya ya qofka waxa uu soo qoray walaashi hargey saxta inaas kaga cararta kuuroon ilaa uma dhalaanin horta yaa mujaajid waa gabadh Soomaaliyeed arintan asu wax gelinaa arintan waa qamar ii reer qaatuma asesto laakiin yaa mujaaj haasa ka noqoto ka dhax bixiye kiiska waxa la daawatiin dad wali ku dhagan qamar suugaan ii loo dhacadaan dhacdan u soo laabana markaa dhacdan waa dhacda xanuun badan dhamaan burgeysada Mareykanka waxa lama tiri uu hadalhaya wiil Soomaaliyeed oo nin weyn ah oo dilay walaalkiis ka yar ee jiyo ku dilay hadda waa Soomaali waxa ku sameeyay waxa ku sameeyay walaalkiis ka yar waa markaa Soomaali meel u fiyo ma aqaan haddii waxa u jeednaa kuwo isku dhagan oo qabar suugaan iyo reer qaatuma isku dhagan dibadii aad markaa dibadiina isku ceejinaya qaar baa gangster noqday Soomaalida qaar baa tuuga noqday qaar baa wadooyinka hoos iskaga cabaayo markaa su'aashu waxay tahay xagee nooroon dalkina nooma roona oo dhaxdeena qabiil isku dagaalayna qaraxna ka dhaca sidoo kale qurbiina nooma ficno waa u jeedin nin weyn oo 20 jir ah wuxuu dilay kiska yar maanta oo ceeji uu ku dilay waxa la daawatay dhacdada ninkaas qaabku u dilay walaalkiis ninka Soomaaliga ah iyo wali qabar suugaani iyo riyam bujaaj oo wali haysto iyo riyam bujaaj oo leh iyo somartii ku tahay degdeg oo baax daawsho wanaagsan idinka waxaad ka codsanayaa muqaalkan kadib raayiga inaad komenti ku soo dhiibtid warkan aan maanta idii wado waa war murugo leh wiil Soomaaliya hayaa walaalkii ka yar waxa uu ku dilay magaalada Edinburgh ee gobolka Minnesota hadaba arintan sidee ay ku dhacday ayaa raba inaan idin la wadaago sida booliska ay sheegeen iyo waraaqihii maxkamadda la geeyay madama wiilkan lagu eedeynayo inuu walaalkii dilay jimcihii maxkamad la soo taagay ayaa waxay sheegeen in habeenimadii talaadada 10kii habeenimo uu qof soo wacay isla markaana taleefanka uu ku soo celceliyay 911 oo dhowr jeer soo wacay sida darteen markii uu soo wacay ayaa waxa ay boolisku sheegeen in ay goobta tageen oo ay u direen in ciidamada booliska oo qofkii dispatcherka ahaa ama taleefanka 911 ka qabanayay uu u direy boolis waxana markii halkaasii ay tageen boolisku ay banaanka guriga ay kula kulmeen in wiilkan lagu eedeynayo in uu walaalkii dilay oo magaciisa la yiraado Dalaal Beyle Ciid ayaa la yiraada wiilka waxana ay sheegeen in uu ku yiri ma garanayo waxa aan sameeyay sida darteed waxa uu wadeen isbitaal si xaaladiisa caafimaad loo qiimeeyo isla markaana markaasii kadib ayay booliisku waxay dib ugu soo laabteen guriga waxayna ku arkeen
laba caruur ah oo jiifta sariirtooda iyo wiil kale oo yar oo aan neefsanayn isla markaana aan dhaqdhaqaaqaynin oo sariirtiisa jiifo CPR ay isku dayeen in ay siiyaan markaas kadibna indhihiisa ay waxay ku arkeen in dhiigbax amal uu ka muuqday qofka marka la ceejiyo oo kale indhihiisa waa ay gaduutaan sida darteed waxaa loo qaaday xarun caafimaad oo ku taala Soodeel isbitaalka la yiraado si halkaas loogu jeegray waxana la xaqiijiyay in wiilkaasi 7 jirka ah oo geeriyooday oo dhaqaatiirtuna ay sheegeen in loo maleeynaayo ama in neefta lagu celiyay ama ba la ceejiyay sida darteed uu u geeriyooday walowli baaritaanki uu socdo marka een wiilkan lagu eedeynayo inuu walaalkii dilay hadalo kala duwan ayuu ku hadlay markii ay booliisku ay u yimaadeen isla markaana banaanka guriga ay kula kulmeen isaga ayaana nambarka 911 wacay oo booliiska dhowr jeer ku celceliyay sida darteed ayaa qofkii dispatcherka oo taleefanka 911 qabanayay uu ciidamo booliiska guriga u soo diray halka taleefanku uu ka iimaanayay sida darteed ayay booliisku ay halkaas ay ku yimaadeen wiilkii yarka ah ee geeriyooday 7 jirka Cabdullaahi Adood Geel ayaa liirada Abdalla Eid ayaana magaciisa loo yaqaan waxana uu sheegay wiilkan markii banaanka guriga loogu yimid da'diisa 17 jir iyo 28 jir labadaba waa lagu sheegay wiilkan ayna lagu eedeynayo inuu walaalkii ka yar oo 7 jirka ah u dilay oo magaciisa liirado Dalal Eid waxay sheegeen markii booliisku ay banaanka guriga ay kula kulmeen waxa uu u sheegay in Ilaahay ayaa waxa uu yiri wax samee si aad u cadeyso inaadan ilaah ahayn hadaladiisa ayay kamid ahayd waxyaabaha kale oo booliisku u sheegay waxa kamid aha ma garanayo waxa aan sameeyay oo kale inuu ku yiri isla markaana booliisku hadaladiisa iskhilaafsan kadib ayay isbitaal u wadeen si xaaladiisa caafimaad loo qiimeeyo sidoo kale waxa uu u sheegay inuu ka cabsanaayo in ay hooyadii disho sababa la xiriira waxa uu sameeyay oo uu ka cabsanaayo in ay hooyadii disho marka waxa la ogaa halkaas lagu ogaanayaa in waalidka xilligaasi uusan guriga joogin oo ka maqnaa sida darteed ayaa wiilkan xanuunsan oo daawooyinka qaadanaya isla markaana waliba xabsi laga soo daayay oo aan gadaal idin ka sheegi doona sababaha loo xiray iyo xilliga xabsiga laga soo daayay in isaga iyo caruurtaasi da'yar ay guriga joogeen lama sheegin qof kale oo qaangaar ah oo guriga la joogay warbixinta booliska ay maxkamada geeyeen kuma qorna marka waxa la leeyahay saddexdaas caruurta ah iyo isaga ay booliska ay guriga ugu yimaadeen laakiin marka aan warbixintan akhriyay ama waan muqaalada laga sameeyay aan daawanayay ma arkin qof kale oo qaangaar ah oo guriga la joogay oo ay booliisku ay sheegeen marka sida darteed waxa booliisku markii ay guriga ku soo laabteen ay ku arkeen labadaas caruur ah oo jiifta sariirahooda iyo wiilkan oo isaguna aan dhaqdhaqaaqin oo neefsanaynin oo sariirtiisa jiifa CPR kadib markii ay siiyeen waxay ay u qaadeen Fairview Soodeel Hospital halkaasii oo la xaqiijiyay in uu wiilkaasi ku geeriyooday marka maxkamad ayaa la soo taagay jimcihii iyadoo lagu eedeynayo second degree murder oo ah dil aan la qorsheynin heerkiisuna uu yahay midka labaad hadii dambi lagu helana waxa uu muteysan kara 4 sano oo xabsi ah marka hadda waa uu xiran yahay isla markaana wiilkan waxa jirta in horey mar kale loo xiray oo la soo daayay dhamaadkii sanadkii 2022ka waxaana ku jiray in la ilaalinayay oo xaaladiisa lala socday wiilkan madama uu xanuunsan yahay isla markaana horey dambi uu galay oo xabsi laga soo daayay xaaladiisa waa lala socday xitaa waxa leh walaashii ayaa waxa ay mas'uul ka ahayd ee horantii sanadkii 2020ka ilaa iyo bishii January sanadkan 2023ka marka wiilkan maadaama horey loo xiray dambiga lagu xiray waxa uu ahaa in goobta jimicsiga lagu sameeyay ee jiimka uu qof ku dhax weeraray isla markaana si xun u garaacay isla markaana uu dhacay waxa uu sidoo kale uu guri ayuu u dhacay oo waxyaabo uu ka qaatay waxana lagu xukumay 8 sano iyo bar xabsi ah iyadoo la soo daayay dhamaadkii sanadkii 2022ka marka waxa la leeyahay wiilkan maskax ahaan waa xanuunsanaa daawooyin ayuu qaadanayay hadii uusan daawooyinkaasi qaadanna dhaqaatiirtu waxa ay waraaqihiisa caafimaadka markii booliisku ay heleen ay ku sheegeen in laga yaabo inuu naftiisa waxyeelayo amaba uu dad kale waxyeelayo marka xaaladiisu markii xabsiga laga soo daayay kadib supervision ayuu ku jiray oo qofkan xaaladiisa waa lala socday maadaama 8 sano iyo bar uu xirnaa isla markaana xabsiga laga soo daayay dhamaadkii sanadkii 2022ka sida muuqata sidoo kale qoyskan horey
ويل أيا منيابلس أي بولسكو أي أود أود لين أو قيس كان كتر سنة استجنا الدولار إيه اللي يرادو وحين دعدي ديسمبر سنة كي دمات كي سنة كي لبذا كوني يلا باتن كقف كي أهري أي بولس كمنيابلس أي ديلان كد دلكي جورج فلويد أيوها وحنا دلك هسي ويل كدولار إيه اللي يرادو صدق يلا باتن جركا أو قيس كان أي دلان إن بولسكو أي شجن إن أو قري ولا صباح ما بستولت سد درت أي بولسكو استفاعين بولس كي دلينا واحد دم بيه لجو مسو أوجين أو حلا أي بولس كوي حقيقيين إن أود حداف كوا استعمالنا أهيد أود لوبا هنا ما دام قف كان نلش هذا وقطر كواها مركا وح لجود لي هوليدي جاز ستيشن وكيا لتهدي سجسي سيدر أفنيو ضد فربضان ورمنيا بولس وعي جرنا ين حلقة ودل كاسي دعي مركا ولا الكود هري أي بولس كوي دلين هذانا ويل يجلس لقيس كيا هيا ولا الكي أو تدبجر أهد دلين مركا قيس كان إلهه ودي بيريو لكن وحن ربا إنن إذا لو ذا وأرنتن مهمك سيدوك لو حنقنا هذا هرانتي بشي تضباد جولاي وهذا نصور لفن الله بلوت كهر هويني اللي رادو سعاد محمد علي يدن قبل إذا أسد حجرة هنا يدشي أو سيد الرابتس أي كد شيء ما بل كان رابتس أنا رادا أي كد شيء أو أي جسي إسلام ركانا يدنا أي هيد قف حنونسن مركا ما حربا دتك سوماليا لأننا إذا شاقو قفكو حنونك إله أيا كينا لكن إن قف حنونسن قريق كلغي يدو عرور أي جوكت اللوغة تغو وقطر مركزة قويس أهان حتى سامين أي إذن كو يالن كرتا مجو أنوغا هاي مجرتو إلم إلالن كرتا أي سومالي دو ترادا ومهما هواي لكن إن قف حنوسان عرور يرير أو قريقة جوكت آت قفكي حنوسانا إيا عرورتي عدى ساقة تبتوا قطر وحكستا أي كي مانكر وحاد أسو اللابن كرتا قفكان أو عرورتي أو إذن دميجي مركا أرين تاسي هالاقة ديكتونا دو أرين واناكسان ما أهان واينا سو الله اللابت هاد ويلكن محلالي هدا وينا يوقادني سعاد سيدو كالقف حنوسان أي أهيد إيادان gabadhii ay dhashay wiilkan walaalkii oo todoba jir ah oo ka yar ayuu dilay oo wiil yar oo soo baxay ahaa marka hadii qofku uu xanuunsan yahay isla markaana guriga aadan ku hayn karin waxa jira in lala xiriiro numberkan la yiraahdo 988 oo qofku hadii uu yahay qof xanuunsan oo noloshiisa looga baqayo inuu is waxyeelayo ama dad kale uu waxyeelayo waxa la siinayaa daawooyin meel ayaa lagu haynayaa dad ayaa haynaya isla markaana qofkaasi waxa laga hor istaagaya inuu isagu is waxyeelayo ama dad kale uu waxyeelayo marka Soomaalideen xanuunkan waan dhaylsanaa qofkan waa iska xanuunsan yahay laakiin dad ma dilayo qofna ma dhiba taynay ayaan inta badan dhahnaa laakiin ka digtoonaada adiga saameen ayay kugu yeelan kartaa waxa lagu dhigi karaa qofkan inuu xanuunsan yahay waa ogeyd dhaqtarkan ayaa daawooyinkan u soo qoray in maxaa caruurtan kaliyad uga tagtay qofkan xanuunsan qoys ahaan ayay saameen kugu yeelan kartaa qofkan isaga ayaa dhibaatooyinka geystay oo masuulka ah laakiin qofkan wuxuu baa ahaaba qof la ogeyay in isaga nafsad ahaantiisa masuul laga noqdo oo kaliya aan caruur looga tagin amaba meel oo dadka waxyeelaynaya aan looga tagin marka arintaasii dadka Soomaaliyeed yaan la fududaysan markasta waa inuu fududaysana xarunkan mental health ee guud ahaan wadanka ayuu ka jira maalin kasta ayaa qof amaba annin ama naag ee caruurtoodi waxyeelayn ama iyagu is waxyeelayn qoysdan oo isdilay oo guriga ku jira ayaa mararka qaar la arkaa marka arintan waa ay jirtaa mana la fududaysto hadii marka aad qof ku aragto inuu xanuunsan yahay oo aad ka dareento numberka 988 la xiriir 911 waxa loogu talagalay dambiyada dilalka iyo waxa dhaca laakiin hadii qofkan uu xanuunsan yahay numberkan ayaa loo sameeyay aan u maleynayaa 2 sano ka hor in la sameeyo ama sanad ka hor in aan u maleynayaa 988 kan inta badan gobolada Mareykanka waa uu ka jira aduuna guud ahaan tiisba uu san ka jirinba marka ha fududaysanina numberkaas 988 hala la xiriiro qoyskana Allaha u dhib yareeyo iyadoo waliba GoFundMe page loo sameeyay wiilkan yarka iyo qoyskaasi in wiilkan uu ka geeriyooday marka arimahaasi ayaan rabay inaan la socodsiiyo qamar suugaani mar hadii uu garaadadii aflagaaday raali galintiisa sidee loo qaadan karaa istaajiya koobka biyo qabow soo qaata anigana si fiican ii dhageysto hadalkayga waliba dhuuxa qofka bini'aadamka horta jaanis labaad ayuu leeyahay ilaahayga macbuudka aba khald marka laga galo qofka tooba ayaa u banaan oo ilaahay isagoo qofku kii abuure isagoo qofku khald ka galay hadana toobo ayaa loo banay afarlaatan ka sax khald waa la galaa qofka bini'aadamkii khald waa u galaa qamar suugaani shakhsiya si personal waligay isulama aanan hadal waxna ma aanan isu qoran qofkii ugu carada badnaa hadalkii ugu adkaana ugu jawaabay aniga ayuu ahaa markii uu garaatada aflagaatay saasay tahay qamar suugaani shakhsiyan marka aad saa u fiiriso aan waligay aanan wada hadlin waligay aanan contact yeelan hadana qamar suugaani qof qabyaalad ugu tuhmi karayo ama loo maleyn karayo nacayb
قبيل أما نعيب دادو إنو كتيرا ماها داد كستوى إليه ينقف عانا أو هادا لادا إسكارنها نوعو دونا وها هادان كان يويست جوان هادا فيديو كستوى سمين دونا لفتر كيس أمريكانكا وحو دونو إسكارده يتيري يعني واح لغو يقاني قمر سوغاني خالد كي كوباد ماها من دوان إذن شيغا يادان ياري هادا دقالكي وأوصونا ماذا وحا لغو ترا حليقي لا ولا لين لها يدد كلي سودا وين لها ميت كلانا وان إذن كدرا يا عذرك كاقل موسبيحي قمر سوغاني إنا كدح رادينا ما أنو حانو سواركا إن هادا دلاشادا درويش نما داوان قادنا يابا نمو حانا يقاتم إستيد قبل كاس عصوبة هادا لديسة إساسي بان دلاشاك قادنا يا أنا بمتلي كرايب كالسوني دا آن هاي سانو حاوية تي آنو جوابي قمر سوغاني مركو قرات دا أفلقا ديني مركا داني يارو وقتي يوحا لغو ترا هادا لا إسو سو دوين لها دادكا خلطكو موسبيح كلاك عاي دادكاس إن لغا دحرادية شعبكي أما إساق هانا لغا دحرادية أما سومالان هانا لغا دحرادية هوا يراتي وحي سوكر لنسا مجرتو لغا يابو حوغو ريان يدا دكو صدع يرا لغلين تقمر سوغاني مركا تركتين يتا شالي بها ديو كو دير ردي غرادة دينو أفلغا ديو برينا واو كو صلا بانيا إلهي هاي نكار سياتاس إلهي با أوغينو ننكن عالم الغيبة أو أقف كعلوشي سوحا كو جرتا شالي غرادة دو أفلغا ديو خالد بيحايد آنونا ها قف كلاه جدي أغو آت كيد أغو جوابي ما أنتنا واو رالي غلي كانت لوقف إلهي عسى وجلها أيا توبة دادك أبني لأن يروح على الجرح حلقة دادك اللي سكين لها دادك هو اللي قد بيك لجورسن جرين وأين كل جورسن دونان سياسة دائية مصبيحية دولة دي سي خلط كأي دادك أسكو لك عين أوريد هذا الشيء كذي وأي صور دمات نينك استنى ديجان كيس يود قيني حلقة دادك اللي ولا علين لها سو ما علني ماذا اللي سكو سو دوان لها عقدة دوران ماشي لقى سعر لها وبد كبر شاسي أي س على النظيف أو كران لقى شقين لها أيه نكترنا عيري رالي هذا نبهان ثو يدي في فو يهرتيو رالي جري عن قادة نولاه مشرت نكان أديجا يتو نيروب كوار كان دون تكاسن هم تشيك كوار كان دون تكاسن ميت كأجنا دو حين كجين والله إنسان هرتيا هين نبهان تا هين دارو هين هذا روح على عيدة واسندلات جرادار عيدة سنتلات دارو تيوغو ارتكاير قمرو جوابي لبي اري بنورنيا قمرنا ميد بنورنيا جرا تاما جرا خير وحنايا وحتنير ورنيك بينها كشي قمر ميل يري تيخي بلو ان رالي نقدا هارتي و رالي نقدا مي جيرين نكاس خي جرادو رالي هايغ نقدان وانا اوديال انتاسي بس وين رنتي وان رغن ميد وخ كيقان تابرتا سانكا كي تغيا ان قمرنا ميد بان لا يدو او أي دقال كودي سعودين أدري على قليم بحسيد ما يحين وضف ذات خصو النقو قمر هو اسكي تاقين يساقو ان عادي قوح نقول له داد كان على الله هاي ان ديلا ميل بوالوغو تاقين ميل كستو اول التاقين هاي من نيروب استاقة اما باشر كلا استاقة اما ميل كلا قمر مرك تقهرتا وقمر داد كوو تاقية كو اد ماشا تاقتا ادو تاقتين ديلان يقو سوى دويني اركستا او قمر او دا تاقين